A protracted civil war, harsh natural conditions, and few economic prospects have made Somalia one of the world's worst places to be a woman. Tens of thousands of displaced Somalis are living in camps scattered across the country. Incidences of domestic violence and sexual abuse are rife in these camps, further compounding the challenges facing women in Somalia. As part of its Women's Protection and Empowerment Initiative, the International Rescue Committee, IRC, supported by the European Commission's Humanitarian Aid and Civil Protection Department, ECHO, held a series of training courses for organizations that provide vital health and social services to women who have survived gender-based violence. dacdooyin kaan ama waxyaalahan GBV ga waa wax had iyo jeer dhaca oo dumar ka ku dhaca ama ragba ha ahaatee oo had iyo jeer dhacaya marka wuxuu aad iyo aad nooga anfacday sidii aan u xalin lahayn sidii aan protection ugu sameyn lahayn sidii aan uga hortagi lahayn iyo sidii qofka dhibanaha aan psychosocial iyo dejin ugu sameyn lahayn Clinical care for survivors of gender-based violence remains a primary focus of the IRC's work. Diyan wax kaaga sheego waxaan ka baranay sida qof dhibana ah ama survivor ah loogu adeego sida aan qofkii markii dhibka ku soo dhacday aan ula hadli lahayd ula sheekaysan lahayd isagoo ka qaranaya dhibkii ku dhacday sida uga soo saari lahayd oo ku ogaan lahayd dhibkii ku dhacday sida ula tacaamul lahayd oo uga soo celiyay dadka kale qofkan dhibana ah waxyaalaha xoogga la saarayo oo daawadiisa ahayd sida tii looga hortagay HIV-ga post-exposure prophylaxis oo beeb ah tii looga hortagayay inuu dhaco uur aan aysan doonayn gabadhaasi iyo tii looga hortagayay infekshinada qofka kale oo la sameeyay galmada ay uga imaan kara sidii loo daaweyn lahaa ama looga hortagi karo Ensuring access to psychological and social services for women who have experienced gender-based violence is also essential as these services support survivors in driving their own recovery. In partnership with ECHO, the IRC works to expand the range of services that survivors are able to access through connecting local service providers to one another in both Garowe and Galkayo. These providers are continuously trained to remain responsive to the survivors' unique needs and are able to refer survivors to other services throughout the region. These networks are dispersed throughout the two regions to ensure that survivors have immediate access to our support. marka dadka marka la kulantid hadda faamilada oo kale ta waxa haysta economical problem ba haysta xagga dhaqaalaha oo kale ta taas waxay keenaysaa in ay kala irdhoobaanin ama kala cararaanin faamilki oo kale ta marka si ay ka soo shaalkaan wuxuu aad u sii kordhinayaa in bulshada la isku soo celiyo maskaxdi laga taageero problemaadkan ay noqon doonaan kuwa waqti laga bixi doono through all these programs The IRC and ECHO are working to create an environment in which Somali women who have survived gender-based violence are empowered to seek support along the road to recovery. Dad badan hadda aan ka iyo laba ka oran karin ba hadda bulshadooda ku dhex jira oo caafimaadkoodii waxa laga yaabaa hadda 10 qof oo aan aragno oo reeb ah inuu hal qof u dhaafo waqtigii oo halka qof ma aha inta kale aan ku helno 72 saac lagu talagalay aan ka badbaadinno xanuunada Ilaahay baa ka badbaadin kare aan ku sameyno ka hortag oo daawooyinka ay qaataan oo si social loo sameeyo kadibna ay bulshadooda iyagoo caadiyadii ugu soo noqdaan still ay la noolayaan oo shaqeystaan oo ay ilmahooda haystaan